odayaashan iyo wax garadka shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay meel wada oo guri uu leeyahay nin muwaadin si sharci darro loogu horseeyay SES waxaanay sheegeen in maxkamadda gobolka Tugdheer xukuntay in meeshaasi ay tahay wajahad guri oo wada aanan lana dhisi karin balse bay sheegeen inay hor taagan yihiin masuuliyiin Burgan Umar Shaama Maxamed Faaxiye ku qabsaday ninka la yiraahdo Ana Bixi Cabdullaahi Bixi guriga oo ahaa oo la iibiyay uu Umar Shaama uu iibsaday xilliga markay ahayd 1984 afar isteetkii ilaa maanta uu leeyahay sharcigiisa iyo mulkiyadihiisa ayay ku ah halka ku cad ashuurtiisa iyo dheedkii la siiyay iyo dheedkii iibsaday xilliga ay ahayd ilaa intaana uu ahaa isagu leh hantida isaga cid ku qabsatay ama cid kale loo lahayd ama cid kale ayuu isugu yimaaday aanay jirin haba yaraatay waxaa dhacday xilligu markay ahayd 2003-2004 in lagu qabsaday dhulkiisii gurigiisii wajahadii guriga oo la degay oo degayna la yiraahdo in Cabdullaahi Bixi maxkamad baa isla galay dacwad baa bilaabantay gobolkii Racbaanka waxay xukuntay in guriga Racbaanluhu jihooyinkiisa waqooyi ay tahay waddo ama jihooyinkiisa kalena waqooyi waddo koonfur waddo galbeed waddo barina dhisme waa guri dhisan halkaas uu ka xigo inta kalena ay yihiin waddo waxaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda gobolka waxaan ku nidi saasaa jirtay dib eegistii xukunkii baan agaana loo riday wax fulintiina waa tii la fulay shingada laga dumiyey ninkiina uu soo noqomaad saas ma meesha ka samaystay saaskan uu meesha ka samaystayna waxaa amray bara saabka taliyaha qaybta iyo maayar waa bara saabkii hore waa qabyo tirinka yahad wey marka waxaa dhacday inaan maxkamadda gobolka aanu tagnay maxkamadda gobolku saydiida ayuu dirtay saydiida waxay soo saartay ciqaabtan oo kiiskii madaliga ayaa wuxuu isu beddelay hab ciqaabeed waxaanu intaanu ilaalinaynaa ama aanu ka dhowrsanaynaa inay ka dhacaan isku dhac beeleed waxaanu jecel lahay inaanu gaarsiino madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dad fara badanna waan dul qaadanaynaa intii aan horo dul qaadanna arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha waxaan kaloo aan jecel mudabdii aan dul qaadan karin waan dul qaadanay maanta way naga soo taagantay waxaanu jecel lahay in madaxweynuhu soo gacan geliyo meesha ayada ah iyo wasiirka arrimaha guduhu oo wax yaroo basiid ahoo guri arrin la ysku qabtay dhammaadeyba ayaan haddana sidii loo fulinayay hawsheedii aanay dhammaanayn gurigaa nimankaas way seeseen dad badan baa imika gudoodsan annagaana ka joojinay inay ficil sameeyaan oo aan horta waxaygiyoodiyo sharciyadeen iyagoo haysta haddana aanay sharci darro ku kicin maxkamadda sare ayaa arrinkan soo xukuntay soo dhamaysay ninkaana markii dambe uu dembigaa galay markii ciqaabtii lagu sameeyey waraaqda jabinaysa waxaa ku qoran uun in ciqaabtii laga jabiyey laakiin maxkamaddii kumay soo qorin wixii dembigii uu ku galay sida uu ka yeelayo halkan waxaa yaala fulintii 2012-kii ninkaa maxkamadda racfaanka haysta markuu gobolka haystay uu fuliyey intaas iyadoo jirto ayaa afar jeer oo dambe iyadoo caqal hoggaaminaya lagu soo weeraray afartaa jeerba waan isku baabiinay waxaa la cadday imika seeska imika meesha yaalla ee bishii 2012 afartiidii la seesay waraaqda aan lagu cambaaraynana waraaqda hawlaha guud ee wasiirku soo saxeexay in lagu seesay baan halkan ka cadaynana waxaan la cadaynana bara saabkii qabay markaa joogay inuu amarka bixiyey oo dowladda hoose iyo taliya qaybeedkii guutaale labadaa uu siiyey sharcigii maxkamadahana laga tallaabsaday sidaa daraaddeed intaas markay dhacday habeenkoo isku jira in meeshii weerar lagu soo qaaday iyadoo ciidan dusha ka ilaalinayo oo ay beeleysan tahay laakiin rag uun dee wax mahoobiaya yuunba habeen seeskaa dhisay waxaanu leenahay wax allaaliya wixii wax garada ee naga doonaya dadka dhibaatadiisa iyo qalaanqalkiisa aan waqtiga abaartu haysa doonayni halkaa ha eego haddii ay meeshaasu ay tahay meel nin la mooyaane nin kale uu wax ka dhiso caruurtaa garanaysa wuxuu yidhi waarmaanagaa walan mise cadan baa laga heesayaa mahad cali goodir star tv burco